xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka jawaabtay wararka la xidhiidha in heshiisyo kala duwan la gashay dalal caalamka oo la xidhiidha sidii loo soo celin lahaa dalka Soomaaliland. Haddaba arrintaasi waa wax ka weydiiyey guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo iga warbixinayana wuxuu yidhi: ilaa iminka cid aanu heshiis kula nahay annagu waxaan u yimi iyadoo waddanka Ingiriiska heshiis ay kula jiraan wasaaraddii hore ay kula jirto. Heshiiskaasina markaan imi uu dhammaaday isagoo bishii saddexaad ee sanadkan u dhammaaday. Heshiista mira lamaana gelin, kulliba si fududna ula geli maynu heshiis dad lasoo qasbayo oo lasoo celinayo. Dadkan hadii jeer waddamada heshiiska lagula gala waa wadada si qasaba loo soo celinayo, taana kulli aanu keligii go-aanka ma gaadhi karee. Waa siyaasad u taalla qaranka oo dhan, iyo madaxweynaha, iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyo siyaasadda dalka. Hadee taas loo eegaya, iskama odhan karo anugu dee waanu idinla seexananay ha lasoo celiyo. Laakiin waxaa jira dad Yurub ka yimaada oo iyagu iskood u codsaday in waddankooda lagu soo celiyo. Kuwaasina way jiraan, kuwa lakin dee waanu aqbalaanagu. Waxaa se ka horreeya shuruudo inay caddaato in qofkani isagu doortay in lasoo celiyo, inuu reer Soomaaliland yahay, oo marka hore waxaa lasoo diraa magaciisa iyo qaraabadiisu ciday tahay iyo halka ay joogaan iyo telefoonada. Qaraabadii baan raadinaa, waanu soo helaa qofkaasi ma yahay idinka, dadkiina ma ka mid yahaa. Markaan ogaa inuu reer Soomaaliland inuu yahay, haddana waxaa loo raadiyaa. Waxaanu nidhahnaa waraaqii cadday caafimaadkiisa cadaymaysa ayaanu haddana weydiinaa. Taa marka ay keenaanna waxaanu weydiinaa maxaa u talagasheen dee inuu ku noolaado qofku iyo ummadda ku dhex galo, ama sidoo inuu u noolaado ugu talagasheen. Marka waxaas u dhan inuu ka heshiinno mooyna xataa kuwa iyagu iskood u doortay inay soo noqdaan, ma aqbalo dee in lasoo celiyo. Laakiin ilaa imika dowlad annagu aanu heshiis kula jirna ama Soomaaliland heshiis kula jirto in dad reer Soomaaliland lasoo celiya. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.